madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbe ee soomaaliya mudane cabdiasi xasan maxamed lafti gareen iyo geeka booqashuusa ka seedii xarunta wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo raadiyaha dowladda iyo t v ga koonfur galbeed soomaaliya weliba madaxweynaha uusan ka horreyntii usoo booqday xarunta wasaaradda iyo raadiyaha waybana usii hindhahindhay qaabka shaqadii andararta madaxweynaha iyo kulanka la qaaday gudaha xarunta wasiirka warfaafinta koonfur galbeed soonan kwarmi howlo sidii andarart ku reed madaxweynaha ee gudaan gali xarunto raadiyaha dowlad goboleed koonfur galbeed oo xilligaasi hawadiya ka jartay ugaasatan cabdi maxamed wasiirka warfaafinta dowladda koonfur galbeed soomaaliya ayaa madaxweynaha uun ku mahadnagay booqashadiisu koy xarumo wasaaradda degmada barawa caasimada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya inuusu booqashadii inka horreeytay uusu qiimeynka kasoo biyahay wasaarado dowladda koonfur galbeed soomaaliya uusu geeka ara mudunta in ilaha booqda wasaaradda inka horreeytay warfaafinta koonfur galbeed soomaaliya sharaf weynga nigata madaxweyne adigoo naytoy wasiirka hore wasaaradda gaashaan dhigga lamaadiinba shaqaalaha iyo naytoy magaaga wasaaradda warfaafinta walaysilana wasaaradda warfaafinta koonfur galbeed soomaaliya ka dhawaada farxad weynga nagelayaas waanan dhiirigeliyaas runtii booqashadii in isin luti inka horreeytay madi adal ka dooraday wasaarado magaalada baydhow ka yaar allahna booqata antaas ku reen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdiasi xasan maxamed lafti gareen iyo si toose bulshada reer koonfur galbeed soomaaliya aan kula hadli raadiyaha uus onan sheegay in geegka dowladda dhalatay waanan ka baaqay in dowladdii la shaqeeya meroobiyo rogan ka faraxsana wali haytay dareerkay indha indhayn inaanu kusoo bidno wasaaradda warfaafinta iyo raadiyaha sida isu shacabkan ka shaqeeyo waana runtii walaanka kooyay shaqo fayle iyo dad fayle oo aan diyaarsan shaqadiyo waan eedaan ka mahadnage aragnay siday oon shaqeeyaan iyo horumarka iyo deertii wasaaradda iyo walaayo qabati wali ka mahadsan ilaahay ka mahadsan wasiirka iyo shaqaalashiina mahadsiiyiin booqashada intaas ahaytii wasaaradda hanindhayaani wali salaamay inta ku salaamay shacabka reer koonfur galbeed meel kasta oo iyo adduunyada ku roogaan dibad iyo gudaba salaamee wali ka salaamay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waleenka bishaareeyay inii geegka dhalatay dowladdii in adeegaasi shacabka reer koonfur galbeed shacabka reer koonfur galbeed meel kasta iyo roogaan dad dowladeedu horaan sheegnay dad nabadeedu dad eed iyo eed aan ka faraxsan wanaagga iyo dowladnimada ka qanacsan hatana waleenka bishaareeyay inii unu iyo un adeegi doonno qowsaar iyo in shaqeeyo ununa talada shacabka ka shaqeeyaan taladiio ka shaqeeyaan wali ku codsadaane shacabka reer koonfur galbeed meel kasto iyo roogaan sadiida gobol inay ku shaqeeyaan dowladnimada nabadda horumarka cadaaladda inay iyo ku shaqeeyaan gacmoo isqabsadaan walaalnagadaan isla jaraan inuuna wada jarsho yaa inka shaqeyn doona insha allaahu lankasta oo reer koonfur galbeed ah meel kasta isu rooga oo tabasho qaba ama dareen kale gooni qaba dhawaayaana walla hadale wada hadala un furaana walalaalay walaaga isu ka tabadow xalal ku deere dowladnimada wali fadaane tuulo kasta oo koonfur galbeed ka taala inuunu deersiina meel kasta lanka reer koonfur galbeed isu joogo inay dowladda araga waxtarshay amnishay caafimaadshay walbarashadii kulli meeliiska deertoo jeelna insha allaahu isiinu shacabkii reer koonfur galbeed wali la sunkufaday dowladda la sheegow dadkow shacabkugu shacabka ini dowladdii oo garab surmaan la shaqeeyaan hay-ado amniga la shaqeeyaan dadka nimanku shabaabka ah oo reer koonfur galbeedan shalgooyey jidadka ku hiri beledka ku roogi waysiyiin meel kasta ku mari waysiyiin kula shaqeeyaan hay-ado amniga sida linla dagaali lahay lankasta tuuladiis iyo beled shay ka seedi lahay ganacsigiis ka suubsadi lahay beero shay ka abuuradi lahay walbarashadiis ka suubsadi lahay ina kula shaqeeyaan hay-ado amniga insha allahu tacaalaa wali wadneeho ilaahay erro inay unu magaalo kasta magaalada kale leen furo oo jididkun hirin inis furno
مدن ولي رجيان الشعب كريه كونفور قلبت إن إيو دولة لمدو إلا شدان دولة ديو قرب سرومان نبدكو شقيان ولا لوبان ولا هون قبيل إي لبات صدون سنة لك جاري قبيل ولو سهكر ليو ملي ولا رغي ولا فايل لدولة نمو ولا أن ديغو دولة نمو ولا أن أنفعو هرومر كاسو هوب هرومر إي دولة نمو اللي هلا والبرشاد يالي هلا عافمات كيالي هلا أمني يالي هلا شقابورة اللي هلا مستقبل اللي هلا دلن يرادة ما انترلوك دولين باها انتها مستقبل مستقبل شو لان كي جيك دولة دي بربراسي حتى دردي سبدان جارو ولا أرغي دولة لان ولين باها هي مستقبل ان باها هي مداحي برهيي ولي فداي انو سهلا والبرشا كفيلا ولين باها هي انو سهلا عافمات كفيلا ولين باها هي انو سهلا النبت ولين باها هي الشقه ولين حانسنا ولي كهلي كورهين دولة دولة بيكور ولي عود سدان شعب كريو كونفور كالبيت ملكستو يروغان ان الدولة ديو قرب سرومان لشقيان هليان ولا روغان لان ولي في دناي جوجل نبدي ولي انو كشقي دونين نبدو لان كست اوال الكين او ري كونفور كالبيت وشعب كونفور كالبيت كوميدا ملكستو يسروغ ولان كباغان نبد اي ودا نولاشو اي دولة نمو اي هرومر اي برواقو اي امنية انك باغان سين الددهالة إن شاء الله ولن نجيلنا هدو إلهي إخيني ولا يهوري لك جاري لك باها لدير مستقبل يهرمر يبرواقة يأمني كفيلا تتون هلان لكم فرق البيتنا تاسان كبشارية إيدي إيدا ما سنتين لنا كلمة ذهوينا هي ويبا أسباغو دي حرون تدها تي في كون فرق البيت صوماليا ويبا نسهن إهن دا يقابك يندرى تشاقضا ويبا نور بحن لكسي سدهو لو تي في يندرى ارتا ويبانا مدحوين عبد عزيز سوبلان قاده انتين لك سو بيدونا ورباهينت الدولده شقالان يهلا دونا حقوقديو مدحوينها دولد غبات كونفور غلبه سوماليا ويبان تاسكرو سريدن كناغدي حرونت مدحتوي دولد غبات كونفور غلبه سوماليا فيصل داوسن كي جي اس تي في مغالده بيدبا.